كلنا تقول عكس الدواء ذي الملك استود يريد أن كتشوكتان سودو هذا صاحب يال ما أنت ميسك وح إسارم جنرال شيغو دجال بام بقدر شكر نعي لبيه تمن ساعات كبدن أيو سعودي إذا مدى الدولة دا أيانا ويرري هوي ومقدر شكر دقيني هاي جنرال شيغو ما تقارن عيدا كويرك جيستي ما تقارن أجدد الله ويرري جنرالك qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa haddu Allaah idmo qodobka labaad waxaan arkayaa siyaasiyiin hadda ka hor qiil u raadinayay general dawladda inta mucaaraday araray hoosta ka galay qoyskiisa oo Muqdisho degan maalintaas waxay siyaasiyiintu noo sheegeen dawladdu inay ku gardaran tahay in generalkaasi ku weerarto xaafadaas waxayna yiraahdeen ma weerar karto dawladda dad Soomaaliyeed oo shacab ayaa degan in la laayo shacabka ma haboona isla kuwi shalay sidaan laha ayaa maanta waxay leeyihiin general Sheego in la weeraro waa sax in lagu weeraro xaafad kamida Muqdisho waa sax in shacabka dushiisa lagu dagaalamo waa xaq shalay saxmaayeen ma maanta saxiye ma xusuusta generalkii ay shalay difaacayeen maxay ku kala duwan yihiin generalkii ay shalay difaacayeen oo ay lahaayeen dawladdu way ku gardaran tahay inay xaafad Muqdisho ka mid ah oo shacab degan yahay ay ku dul weerarto aqoon ma u leedahay generalkaas sababtay u taageerayeen ma taqaanaa sababtay hadda generalkan uga soo horjeedaana ma taqaanaa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa waa qodobkayga labaad qodobka saddexaad maanta kaftanka suuqa iyo baraha bulshada waxaa yaala jereer weyne oo Muqdisho 12 saacadood dawladdii Hiraab kula dagaalamay halka ay dadku naawilayaan ama ay xusuusanayaan 2017 wixii Muqdisho ka dhacay siyaasi caana oo bel weyn ka soo jeeda ayay dawladdu intay weerartay ayuu hal saac isdifaaci waayay halka jereer weyne 12 saacadood ka badan ay isdifaacayeen isbarbardhig iyo kaftanka suuqa ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka haddu Allaah idmo intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajaynayaa daawadayaal soo dhawaada aan ku bilaabo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weeraray guri uu Muqdisho ka degan yahay general Sheego oo ka mid ah generaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxaa sababay weerarka lagu qaaday ciidanka weerarkaasi geystay aqoon ma u leedahay waxaan rabaa si degan inaad u dhageysato warbixintan aan ku xasuusiyey ciidankan waxa la yiraahdaa Plus Militario waa ciidankii Imaaraadku ay gooni u maamulayeen waa ciidan qaas u ah dowladda Imaaraadka waxayna fuliyaan siyaasadda daaha ka gadaal laga hago haddaad rabto inuu hadalkaygu uu ka daadago soo xasuuso isla ciidamadan imaaraadku ay maamulayaan hadda ka hor xilligii xasan shiikh uu dalka madaxweyne ka ahaa axmed daaci bay weerareen waxay ku weerareen isla maanta sheegu meesha ay ku weerareen xusuuso kuwii shalay axmed daaci weeraray ayaa hadda fuliyay isla weerarka sheegu taasoo ka dhigan cidda gadaalka hagaysa weerarkii maanta dharkeelay ka dhacay ama xalay ilaa iyo saaka soo gaaray ciidamada imaaraadka ay qaaska u leeyihiin ee danaha guuriga ah lagu fuliyo ayaa horta hawshaasi fuliyay xilligii horena axmed daaci bay weerareen maanta sheegu ayay ka bilaabeen kuma ekaan doonaan marka sheegu iyo axmed daaci haddii aad shalay axmed daaci ogeyd maanta aad general sheegu aad u jeedo ogaada kuwa maanta general sheegu ku qoslaya ee ku faraxsan ee sheegu in la soo qabto ku farxaya oo in la bahdilo ku faraxsan barrito waxaad indhihiinna ku arki doontaan generaaladooda oo Muqdisho lagu jijiidayo kadib ay oran doonaan waa waray yaa tola dawladdii sidaasay u dhaqmaysaa horta taa ogaal ciidanka fuliyay waa ciidankaas aan idiin tilmaamay ujeedada loo weeraray dhulboob ayaa Muqdisho ka socda maalmahan waad ogtihiin soo ma sheegu wuxuu ka mid yahay dadka fara ku tiriska ah ee kasoo horjeeda weliba kuwa hubaysan ee diidan dhulboobka Muqdisho ay ka wado madaxtooyada weliba qoyska madaxweynaha waxaa maqriyaaraya wuxuu ka hor yimid marka kaawagoday ayaa laysugu tagay kaawagoday dhulboobka socda weliba dharkeen layo idil
ayuu general sheegu dhow jeer arintaas ka dhidhiyay isagoo u heelinaya shacabka degmadaas degan arintiisu way socotay way socotay way socotay la waan nin hubaysan oo ciidan haysta mar alle iyo markii ay ciidamadu isku dhaceen waa kuwa loo diray ciidankii xasilinta muqdisho loogu magac daray ee imaaraadku ay maamulaan blues militario sida awgeed baa horta sheegow dhulkii muqdisho ee la boobayuu kasoo horjeeday waana ujeeddada weerarka kale kaliftay in la soo afjaro qof kasta oo diidan dhulka la boobayo hadduu hubaysan yahay waa la weerari doonaa ogaadana meelna ku qorta jeneraallo kale oo isku dayi doona dhulboobka muqdisho inay wax ka yidhaahdaan ama ay difaacaan haddaan ku tusi waayo ayagoo jeebadaysanna mar kale hay daawan way soo socotaa sheekada waa loo adeegsan doonaa cid alle iyo ciddii dhulboobka qoyska madaxweynaha ka hortimaada sida jeneraal sheegow ayaa loo gelayaa aniga runtaada igu imaanaysaa muuqaalka sheergare muuqaalka aniga xaqiiqdaad igu imaanaysaa wax aan xaqiiqo ahayn ummadda soomaaliyeed lama wadaago waa yahay jereer weyne 12 saacadood ayay dowladdii hiraab jilbaha dhulka ugu dhufteen waxaa muuqata in dad badan ay isweydiinayaan sababtan sidaas u leeyahay sifo sharciya ma loo maray jeneraal ciidanka xoogga dalka ka tirsan in gurigiisa la weeraro maxaa baneeyey ma loo maray sifo sharci ah jawaabtu waa maya qabiil baa weeraray marka waxba maqriya aniga runtaada igu imaanaysa igu jeclow ama iguna haddii dowladdu ay sifo sharci ah sheegu ku weerarto waa sharci waana dowlad laakiin sifo aan sharci ahayn haddii lagu weeraro waa sabab la xiriirta qabiil lagu adoonsanayo gudaha magaalada muqdisho jereer weynena way iska dhiciyeen wallaahi qabiilo sheegta laandheerayaal ayay maanta kaga awood badan yihiin hadday hub heli lahaayeen jereer weyne wacdarada ay dhigaan waa la yaabi lahaa bal iyagoo hubaysan ka warrama iyagoon muqdisho ku hubaysnayn ayay isdifaaceen 12 saacadood ka badane bal jereer weyne oo hubaysan imisay dagaalami karaan sifo aan sharci ahayn baa lagu weeraray haddaad ilowdaan ku xusuusinayaa idhigiisu bal siyaasiyiinta hiraab inaysan abaal lahayn ayaan kuu sheegayaa imaqal ma og tahay jeneraal sheegow inuu ka mid ahaa saraakiishii midooda musharaxiinta kala saftay maxamed farmaajo ma ogtihiin ma ogtihiin inuu u hiiliyey musharaxiin uu xasan sheekh ka mid yahay ma ogtihiin inuu la safnaa ciidankii badbaado qaran ee muqdisho soo galay ma ogtihiin inuu midow musharaxiinta la safnaa cabdalla cabdalla darija lagu abaal mariyey saadiq john xildhibaannima lagu abaal mariyey sheegow sababta loogu abaal mariyey xabadda maxay tahay maxaa xabadda loogu abaal mariyey allore waa jireer soomaa waa jireer soomaa waa kaa marka cadaaladda aad ka sugaysaan dowladda dhexorta waa kaas hiraab siyaasiyiintooda abaal male anaa kuu sheegaya haddaad u dagaalantay dhabarka kaa toganayaan haddaad u hadasho ayay adiga isku dayayaan inay adiga xorriyadda kaa qaadaan qofka af ku difaaca siyaasiyiinta hiraab abaal kama helo qofkii qoray u qaata siyaasiyiinta hiraab inuu difaacana wallaahi natiijadii waa taas runtaan idiin sheegaya sheegu badbaado qaran uu ka mid ahaa maxaa lagu abaal mariyey maanta in lasoo jeebaday waxaan la yaabay marka siyaasiyiin saadiq john jeneraalkii ciidanka booliska gobolka banaadir markii uu ka hor yimid maxamed farmaajo uu araray uu galay xaafadda shiilkole xildhibaano iyo siyaasiyiin hadda damujadiid ka midoo dowladda xasan sheekh ku jira ayaa qiil u sameynayay weliba isagoo dowladda mucaaraday waxay lahaayeen see loo weerari karaa xaafadda shiilkole shacabaa jooga dharkeenley xoolo maa jooga kuwa aniga ii sheegayay xaafadda shiilkole waxaa jooga shacab lama weerari karo saadiq john oo uu ka mid yahay taliyaha nabadsugidda mahad maxamed salaad oo ay ku jiraan hadduu alla ku idmaayo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo si beel ahaana loo difaacayay saadiq john oo lalahaa war shiilkole shacabaa ku nool lama weerari karo dharkeenley arimaa ku nool ari ma xoolaa ku nool maxaa loo difaaci waayey oo loo dhihi waayey dharkeenley lama weerari karo bal fiiri marka qabiilku intuu ka gaarsiisan yahay arag qabiilku heerku ka gaarsiisan yahay arag kaftanka suuqa yaalla
maanta waxa kaftamaya xabar gidir iyo jireer jireer weyn waxa ilayhi sawirka shacabka tus allore xabar gidir u taala waxa jireer weyn idin leeyin xabar gidir عبد الرحمن عبد الشكور سياسي مهيب إذن أح أياد حل ساع دفاعي ويسين إذن كو تاغن أيا اللي ذكر أحقاتي دفضي أوكري أنا قوسي جنرال شيغو لابا إيا طبان ساع دودان حبت أهريد نوع نو دقال لنني أرين تسعني غاية مطال وكفتن كالسوقة براها بلوشدا إيا قوبا حددكو إيكو شاهيين جرير وين ما أنتو وحي ليهين سند إياس حد كورا يحيي رادين موقتا سند إياس أقال بلودان سبراي سماء صو صو تاي سكلي تي سكلي هو شريرة جيب تجمعيو جل جاب كاس كوجتا يقرأ هذا دانكل دي مركع على دول كاس يتاجر تاي شيغو جنرال كلا أيه كتب بيدونا وحين أن تصي سا حدي ما أنت شرير وحب هاي سن لها إنك بدل بيه تمسع عضو أيو تكلم ملح وهي كسر كرة runtad aniga igu imaaneysa barnaamijyada soo socda ee ka baxa isla Facebook page-kan Abdullahi Bilwaan ayaad ka daawan doontaan nabadgelyo.